غيري وحن كان لدونا إن حالة دي وجود مسي محبا أبيب يهويدي سؤاد مركز أفكا فرطي أرهدين يسي إلا يحدا لو نديد إنو لكل ما حن كان كسو قادن دونا ديارة دول هي هابا يسي لعيلوك هاي أولا شيغي لو دي مالنا لسو دافي إما شيء كسو دولا يعني سو قادن دونا حن كان سو قادن دونا مصدحي عبد وقشين يو إنو حيرا ننكا لغو مقا عاو حامد وكتر سن بارلمانك أما قولها وكيلة دا سومالا أما سنتي برامج الجريمة الفجر جارسيا حنقول مرينا أرتني كم حاول يبقى حال دي سوري ويتأجنت هاي إن واحد بدل أو مركزي يعني هذا الشيء كرب مجران صوبته حتى ولي حبس جاي وكجرا هو يس أو مدين كل صورة في هذه السنة إن مركزي مرؤن لكل طويل كذا نوالو جدي سيد رادد وحيت روح حاس كده يي إن مرؤن لكل طويل كذا وأن كور يستوى حالة كسوري هاي سكة استاء نقطة نوالي جدي إن حرير تلفر نوالي جدي ميت كلنا أو ستة كفار كفار إن كلنا نوالي جدي سيد رادد وحيت راد محمد مالكو مشيغو هذا الإيديود ما له جرنا ما جرنا يو سيد روا هاي ده سوى رنتيد هاي سو ماله دويل كده مدة بالكلوب كحرية هذا أنا مال أنكو غير ويل بنا الحسنة لو حلوانا وهذا أنا مال له رادي عن لين أردت سوى رم حجسة وأنا دواتي ذا أنا لا هاي قف كستو سو مالي هاي واحد شيء أنا علاش كاس درامي سو أما قف كستو أبا سو مالي هذا علاش كاس سو خلا درامي كرا مركا يعني حالة دني كاسو كسوين ويل ما توصلنا المصبيح عبدين وحب قرشان يا بنو كوكا وسو حيرو هلكا غودا ان اسا لو دلت مخاوي ابيب لو دحاي غوريغا اسلام marka la sheegay in laga raadin xogo ama hoob markaas mahaabib ay u heeso oo waxyaabaha la yaab kale markaas laga dhaxlay in musabbihi abdi maamulkiisa musu waxa la arkay markasta oo markaas meelaha uu isugu yimaado shirka asagoo hurday ama marka la maxal dhaha storyda ku dhagantahay ama nuxsanayn oodagi marka xaaladiisa ayaa waxa la oodag waayay la iska noqday marka qaar uu soo daray oo marka qodobada jeedinayo mar walba qodobada ma akhrin karo Joe Biden oo xaaragtay soo dhaweynayo ninka maxal dhaha Zelensky ah ee Ukraine shay hadana u yeeray in maxamed master putin welcome master putin dahay markuu isku dhaxyaacay bayn isku dhaxyaaco kale ayaa ninkan isku dhaxay inkastoo bayn uu ka weynahay muddo maxamed sanado 6 sano gaaray inuu ka weynahay la sheegay musabbihi muuse waa 38 sano jir ninkan waa 34 sano waa 84 sano jir sadarada 6 sano ayuu markaas ka weynahay markuu waxa leedahay odayaashu iska dhaw yihiin in xagga maskaxdana ma toosno marka musabbihi wuu ku adkaysanayaa in ninkan dambi loo raadiyo ama case adii noqolayd qoyskiisa laga dhaxilaa adii maala kale laga heli lahaa gabi ahaanba ninkan case loo soo helo si xabsiga loogu sii hayo ama isbeddel uu soo ku dhicin taas waa arrin mahlasteed leh inkastoo maxkamaduhu ay ku waayeen in qorshahaas oo dhan oo markaas ninka maxkamaddu ugu sareeyso Soomaaliland oo muddo raadinayay case oo ninkan ku helo la yahay wax case oo ku helo male waana musabbixin xulay suuragal maahane ninka waa ina qorsho u keentaan mar walba is la weeraro mar qoyskiisa la raadiyo hooyadiisa oo loo diido xabsiga oo markaas timaaday ayada naftigeeda su'aalo weydiiyo waxyaabahaas oo dhan waa iska socdaan marka xaaladu misal hadda xaaladu wax isku bedeshay in la xiro gudoomiye ku xeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland oo ka soo jeeda Oodal State waxa noqonaysaa Oodal State dhanba xabsiga lagu guro nin kasta oo markaas ka soo horjeeda Musabbixi ama Oodal State ka soo jeeda waa la ogaarsanayaa waxa la ogaarsanayaa wuxuu yiri haddii kor ayuu Musabbixi caayay kuna sheegay inuu yahay qaanun wadan halkaas ayaa laga tixraacay waro ayaa waayaa Musabbixi maamulkiisa cid ku soo laa dhib ku jirtee ninkan halis ayuu hadana keenay wuxuu leeyahay waxaan xirayaa hadana gudoomiye baarlamaan gudoomiye ku xigeen baarlamaan aan xirayaa oo xabsiga aan dhigayaa oo xeel xalayaab leh mar hadda xildhibaan xirtay gudoomiyeen inaa xirto wax macnaa ma sameeyneyso sawsad wax iska caadi sharci maash ka majiro waxa ka talisa SNM oo weliba safal bood ah ayaa gudaha Soomaaliland ka talisa arintaas oo weliba ay taagan tahay musabbixi maamulkiisa ayaa lagu arkay nin xildhibaan ama nin gudoomiye baarlamaan in la xiro gudoomiye ku xigeenka labada baarlamaanka Soomaaliland ayaa hadda la raadinaya in xabsiga loo taxaabo weliba waxa isku fahmay ninka maxkamadda ugu sareeya ee Soomaaliland iyo musabbixi isku fahmay arintaas waa arin culayskeeda leh marka waxaan dhaylaa arintaas arin sahlan ma aha muso ka joog marka dambeyso dhiqa lugaha la sii gelisay ee dhanka hadda fiirano waxa la sheegay saylac lugahay in lugaha ka diyaarada aad far badan oo gaaray ilaa 4 diyaaradood ee dhowrka maalmo la soo dhaafay ama labada maalmo lagu dambeysay diyaaradan waxay kasoo duulay markab ee dhanka Djibouti yaala waxana lagu arkay ayuu dul wareegayo barbare iyo meelo kale ee saylac lugahay ilaa loo yaacada ayaa lagu arkay diyaaradan ayuu dul wareegayo 4 diyaaradoodna waxa la sheegay markab kasoo kaceen markabkan waxa la leeyahay waxa iska leh dawladda Mareykanka oo markaas ayuu ugu tala gashay in marka saylac lugahay ku qalqal geliso ama in markaas Ethiopia isna ma karin ay toosto Abi Ahmed iyo maxalada dawladda Mareykanka way isku dhaceen wayna kala fogaadeen siyaasad ahaan ayaynu ku kala tageen ee dawladda Mareykanka waxay si weyn u taageersan tahay in ururka nimanka la yiraahdo ee jabhada Tigray ama TPLF loo yaqaano ay si weyn u taageersan tahay oo ay doonaysaa in xun ku soo laabtaan maadaama waqtigii malis ugu dambeeyay wixii waqtigaas ka dambeeyayna jahwareer ay gashay dalka Ethiopia weliba xasuuq weyn oo baan loo geystay ee Tigray oo heshiis markaas la sheegay inuu heshiis ay galeen heshiiskan oo markaas socon waayay marka hadda waxa la yeelay ahaanba waa in isbeddel lagu keenaa oo markaas la ogaado xaaladu meesha ku dambeyso Abiy Ahmed xulay arada Tigray la qay miyaan faana u daahaya faanadan waa hadda xarqaas soo goosatay oo waxa la leeyahay
أنا جو كنتن مليون أمانة أفرت أنا شن مليون أنا هاي شن مليون حد ما تو أفرت كان حقب ست مجال ده السبب تاسع حالد مريسا حالد مسهل إنه تجلد يسيكر ليه يتوب بيا إذا هول عيسو هذا نوع حاول هول يربت أنا هو ضمن ذكله إيه جارسيسو مركا جاردها مريكو حل لي هاي بحسبه نوع عاون دونان أما أول سعون دونان دقائق قصة عضو إن جودها مركا سيسو مالا هذا مثلا عيد ما يتوب بيا أنا أي مادان خلاص أيه كل كلام جودها سومالية جارهان قبل ده بقوي taasna waxa ku mujinaysa in xaaladu barakeeyba la gaartay oo mar markada meeso wadamada caalamku ay u soo jeesanayna Soomaaliya taageera taas waxa ku mujinaysa in cid walba oo markaasii aan adduunkan hadda joogto in aysan doonayn Abiy Ahmed Imaam markiisa taageero loo muujiyo sababta taageerada loogu mujinayna waxa way dulmiga iyo dhibaatooyinka faraxa badan ay u geysanayeen wadamada dariska matala hadda Eritrea ay isku dhacseen oo ay kala tageen ee siyaasad ciidan oo aad markaas siyaasada ay isku dayeen ciidan ayaa xuduudaha keenan ولين إثيوبيا وقتها نقطه ولا دجال مينا هل كسر كتير مسا إن الاتري إن ما كان أكل دم هذا وبركاس يستوى سكوت دجال دورا هذا الصومالي أي سفر قليل وبدوا دي لغة على سوق لين كده من حال شيء دجال من بعيد دونه لا بد قرن ديار كرو دجال أي كجلان وحارة الصومالي إن عدم ديارنا إثيوبيا إلا ذا وأنا لوس الدولي وأنا ديار كرونا وبقول لا تكمل لنا حل نعوج هنا تحصل يقول إثيوبيا كوميسن كوليسن وأنا أرن هل استدله ولكن يجب ان يكون هناك سؤال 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 يجب ان aan Soomaaliya noob ogtaa mar ka Soomaaliya marka meelaha soo kala laga faa'iideysanayo oo dawladda Itoobiya ka soo kala galaysa hadaarad waxa la nin Soomaaliya qararay hadaarad nin kala Soomaaliya bursanay matala u fiirso adduunka meel baad tagtid nin Soomaaliya qararay hadaarad Soomaaliya kala bursanays South Africa maxaa isku dilaa nin baad dukaan leedahay ka iibinayo dukaanka iibsanayo waxa la dukaan gado la wareeg kadib marka ka gadeysid 15,000 ama 10,000 doolar ka sanaya mid kale 4,000 ama 5,000 ku bixiyo dhinaca ka taaga macaamiisha markay aadaan ninkii wajiga garanayn aadaan ninka marka meesha maxaa u yeelo waxba ma yeelan 10,000 doolar oo ay qaatay ninka 5,000 oo markaas ku furtay marka waxa leeyahay in askaro waxa uu canaan niman gaangis waxa leeyahay ninkaas oo gaaday oo qiyaanay hal dilo marka qol kale uu sheekeynay waxa leeyahay ninka soo dil maadaama uu gaaday marka saas isku gaadayaan Soomaali marka meel walba joogan waxa uu is gaadayaan oo ayaga is dhibaateenay kana waxa dhila Soomaalida iska dayeen dhibaatada in ninka maxaa macal ilaahda in Abiy Ahmedna dhibaato ay Soomaalidu u geysanaya Soomaalidu laakiin dad adag way oo wax iska difaaci karo waxna iska dhicin karo laakiin asaga ayaa fashil ku dambeyn doona dadka Soomaalidu og yihiin meesha ku dambeyn doona ninkaasi dulmigiisa faraha badan cid kasta ayaa marka xandheelaha in caalamku oo isdaba galaa oo wadan ku dhaca laakiin isku dhacyada waxay yihiin kuwo kala duwan waxa uu isku dhacay toos ah iyo kuwo dadban jir kuwo waxa jira siyaasad oo kala isku diidan laakiin dagaal toos oo iska dhexeeyo kuwo waxa jira dagaal toos oo ka dhexeeyo umar walba isfarsaaray iyo kuwa waxaa jiro marnaba dagaal toosa iyo isfarsaar midnoona ka dhexeynin laakiin siyaasadooda kala durugsan oo aan isku xadgudbayn oo mar mid kale uusan aadin taasna wax wanaagsan naftikeed marka waxaan dhihi lahaa Abiy Ahmed oo fashilmay in diyaaradahan la soo kici Mareykanka waxay doonayaan inay markaas dowladda Soomaaliya caawiyaan hadda wax ka dambeeyana waxa way diyaar garow dagaal hadii lacal iyo Itoobiya isku daydo inay gudaha Soomaaliya soo aado maasiin dib barnaamij shir garaya mar fogna garsiinta barnaamijka barnaamijka lagu kulmi doono fi amanillah.